madaxweynaha Somaliland ayaa galabta goor dambe soo gaaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaana wafdiga madaxweyne Silaanyo uu hogaaminayo lagu soo dhaweeyay deegaanada u dhaxeeya Berbera iyo Hargeysa gaar ahaan deegaanada Abdaal, Lafaruug iyo deegaano kale oo tiro badan isla markaasina ku teedsan wadada u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa qaar kamid ah mas'uuliyiintii soo dhaweynaysana waxa kamid ahaa wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga agaasimaha guud ee warfaafinta maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada gudoomiyaha degmada qaar ka tirsan mas'uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlayna waxa ay sheegeen inay si weyn u soo dhaweynayaan madaxweynaha Somaliland madaxweynaha ku soo dhaweyno gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex bari intii aad iyo aad bay noogu farxad noogu tahay dadku kuwaas oo sugayeen ilaa saakay bacadka taagnaayeen waxaan ka rajaynayaa insha Allah kariim si fiican madaxweynaha loo soo dhaweeyo hawsha si fiican bay u socotaa marka aan leenahay madaxweynaha soo dhaweeyo magaalada Abdaal waxaan ku soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku soo dhaweynaa gobolka Saaxil waxaan leenahay madaxweyne gacmo furan ku soo dhaw halka waxa kugu sugan dadkaaga ku jecel waxaan rajaynayaa qoobkina oo ka ilaahay noo shubaye markuu madaxweynuhu gobolka soo gaadho inuu gobolkana u duceeyo ilaahay raxmad noogu shubo gacmo furan ku soo dhawaan leenahay madaxweynaha degmada Madheera waxaan ku soo dhaweynaynaa oo ilaa saaka bulshada degmada Madheera ay bacadka u taagnaayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo qoonay ilaa Umar ku joog ilaa Xamaas baa loo taagan yahay waa bulshadii degmada Madheera oo aad iyo aad ugu faraxsan horumarka uu ka wado gobolka Saaxil iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo gaaray wafdigu magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa ka warbixiyay ujeedka wafdigani iyo waxyaalaha uu daaran yahay afayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Deyr waxaana kamid ahaa hadaladiisii qadar daqiiqada ka hor wuxuu soo gaaray magaalada xeebeedka caasimadda gobolka Saaxil Berbera isaga wafdigu hogaaminayo madaxweynuhu caawa hadii Ilaahay raali ka noqdo wuxuu ku sugnaan doonaa oo uu hoyan doonaa Berbera kabadeed wuxuu safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay safar indha-indhayna socdaal u kuurgelida hawlaha qaranka sida u socdaan guud ahaan madaxweynuhu hadii Ilaahay raali ka noqdo berri oo sabti ah oo bisha 25 tahay mashaariic waaweyn oo magaalada Berbera laga hirgeliyay qaarna laga hirgelin doono ayuu ka qayb gali doonaa furitaankooda dabeedna wuxuu u kicin doonaa gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco halkaas oo hawlaha qaranka iyo guud ahaanba wixii bulshadu nolosha bulshadu sida tahay uu ku gali doono madaxweynuhu gobolka Togdheer markuu kormeerka ku maro waxa kamid ah arrimaha sahaminta shidaalka oo uu ku gali doono iyo guud ahaanba nolosha dadweynaha xagga abaaraha iyo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba marka la isku soo ururiyo safarka madaxweynuhu waa kormeer uu ku marayo labada gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer intaas oo ay daaray safarka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cige telefishinka SAB TV magaalada Berbera.